xafladda furitaanka shir weynaha midnimo ee aya ka tashiga beeloweynta mamasa shirkaasi oo ka dhici doona magaalada geerisa ee gobolka salal ee ka tirsan somaliland shir weynahaasi oo socon doona muddo 10 cisha kana bilaabmi doona marka ay taariikhdu tahay 23/9/2017 ilaa bisha 10/3/2017 waxaan ay odayaasha iyo waxgaradka iyo uqeytida beeshaasi ay baaq u direen dhammaan beelaha uu khuseeyo shirkaasi ee ay kaga tashanayaan beeloweynta mamasa iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa iyaga oo joogna maanta bishii 9/20 shirkuna uu noo furmi doono bisha 9/23 ilaa bisha 10/23 uu soo xirmayaa waxaan u baaqaynaa dad inta ay qusayso beesha mamasan meel kasta oo joogto in ay ka soo qayb gasho hadday qurba joogtahay iyo hadday qolqol joogtahay shirkaas oo ka madax bannaan siyaasad wax la yidhaahdo madax bannaan iyada oo ka tashanaysa danaheega shirkaasoo ah shir nabadeed aan cid liddi ku ahay sidaa baan maqashinaynaa kuna baaqaynaa maanta beesha mamasana meel kasta jooga ugu baaqaynaa una sheegaynaa hana ka soo qayb gasho 23/9 buu furmayaa bisha 10/3 wuu xidhmayaa halkan maanta waxaan ka shaacinaynaa way bisha 20 tahay shir weynaha ka dhici doona magaalada Geerisa furmi doona 23/9 buu furmi doonaa 3/10 uu xilmi doonaa wuxuu socon doonaa 10 maalmood shirkaasoo ah shir dhaqan shirkaasoo ah ay ka tashanayaan ayahooga iyo saluud ay ka tashanayaan beesha mamasan shir weynahaasi u dhantahay kana madax bannaan siyaasad ha xafladani waxay waa shaacin shir shaacinka shirkaasi waxa weeye waa shirka la yidhaahdo midnimo oo beesha mamasana beesha mamasan berri bay joogtaa badna way joogtaa shirkaasi waxa weeyaan waa shir nabadeed danahooga iyo dantooda ayay ka maaragtay ka tashanayaan waxaan leenahay kuwa badda joogee waa la hayaa iyo kuwa buurta jooga baa ka soo qayb galan iyagoo nabada ninna diidi mayno oo beesha ka dhashay waxaan leenahay danteeniba ku xidhan sidaa ee aan dowladda Soomaalila inaan maaragtay ka mid nahay waxaan ogeysiinayna inaan shirkaasi nabad yahay oo maaragtay shir nabadeed yahay oo beel yahay oo maaragtay dantooda una ka sheekaysanayaan una wax kale ku jirin yaan ogeysiinaynaa danaha iyagana waan ka sheekaysanaynaa waan sheegaynaa shirkani waa shir nabadeed waa beeshi mamas dibad joogdooma waa shir midnimo ah waa shir danta meesha mamasan ah waa wax kale ku jiri waxaan sheegaynaa inuu siyaasad dibadda ka yahay waa siyaasada inuu dibadda ka yahay inay meesha dalka Soomaaliya taala duqeyda uqaasha iyo odayaashu shirka ay qabanqaabiyeen olad kale aanay qabanqaabin saasaan ummadda u sheegaynaa waxaan sheegaynaa in shirkaa beeshii mamasan dibad iyo doob ay ka soo qayb gasho waa kaa laydin sheegayo waa bisha 23/9 weey maanta waan shaacinaynaa waan idin maqashiyeynaa waxa weeye ninkii hadhow buuxlo ima doolo shirkaa ka soo qayb gal fariin la soo dilo waa baahnin hadal la soo tulina waa baahnin hadal iyo hantiba ka soo qayb gal shirkaa beesha mamasan dibad iyo dooba waxaan ka shaacinaynaa duqeytideeda iyo waqaasheeda iyo waxgaradkeega halkan joogaayo oon u shaacinaynaa beesha mamasan iyo kuwa kale dowladda haddeere Soomaalilandba inay beesha mamasan meeshay doontaba ha joogto ee haddeere ka soo qayb gasho shir weynaha beesha mamasan ee ay kaga hadlayso danaheega iyo waqaaibteeda iyo nolosheeda taas waxaan ugu baaqaynaa beesha mamasan dibadjoog iyo ducjoog iyo dowladjoog ilaa ilba ta kale labaad
waxaan dawladda Soomaaliland u jeedinaynaa shirkaasi inuu ka madax bannaan yahay siyaasad iyo haddii la yidhaahdo wax dhan socda oo uu yahay shir nabadeed dalka iyo dawladda iyo dadka badan lagu ilaalinayo shirkani magiciisa waxaa la yidhaahdaa midnimo beesha mamaasan ay ku midowda weeyaan iyo goobta aan joogno oo ah oo haddii la yidhaahdo Gaarisa oo ka mid ah gobolka Seland. Murti qodob hal qodob baan ka hadlayaa. Kow, shirku siyaasad waa ka dibadda. Kow, laba, waxaa qabsanaysa beesha mamaasan oo shir beeleed. Qodobka saddexaad, dadka uu quseeyo ee ahliga waa beesha ka dhashay amba dabada joogo amba duca joogo waa inay ka soo qayb galaan iyagoo nadiifa. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.